madaxda kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Garowe, gudoonka gobolka Nugaal, wasiirka arrimaha gudaha, iyo kumanaan qof oo isugu kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka qayb galay ololaha nadiifinta caasimadda Puntland oo uu maalmo ka hor iclaamiyey gudoomiyaha degmada Garowe, duqa caasimadda Puntland ee Garowe, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi. Oo ka hadlayay furitaankii ololaha nadiifinta caasimadda ayaa xusay in ujeeddada ololahani yahay in Garowe nadiif ah, cagaaran, wasakhdana laga maareeyey. Maanta runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin cugub ah, waa maalin cusub oo u cunatay reer Puntland, reer gobolka Nugaal iyo degmada Garowe iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo arrin runtii mudan ku dayasho. Waa arrin aynu maanta aan u soo banbaxnay inaan isxilqaano magaaladeenna, aan nadiifino, noqono dad nadaafadooda ka shaqeeya, joogteeya, ay noqoto in laga dameeyo maanta runtii arrinta aan u soo banbaxnay. Maanta taariikh ahaan waa 15 December, waa maalinta loogu talagalay maalinta nadaafadda caasimadda. Waxaan rajaynaynaa inaan daaimi doono, u fulin doono sida aan ugu talagalay anuu Ilaah la kaashanay subxaana wa tacaala. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Maxamuud Xasan Cawil Mataan ayaa bogaadiyey isu soo baxa ballaaran ee bulshada Garowe ee lagu nadiifinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe. Gudoomiyaasha kale ee degmooyinka gobolka Nugaal fariin gaarsiiyey: waxaan leenahay nadaafadda ha la ilaaliyo, ha la isku tashado, bulshadan soo baxday oo u diyaargooday inay ku shaqeyso si volunteeriana, waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaan guddoomiyaasha degmada ee gobolka Nugaalna. Waxaa la farayaa inay ku daydaan kudayshada mudan oo iyaguna ay bilaabaan nadaafadda. Wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dimuqraadiyadeynta Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa dhankiisa bogaadiyey maamulka degmada Garowe iyo shaqada muhiimka ay qabteen guddoomiyaasha degmooyinka Puntland faray inay sameeyaan ololahan oo hormuudka ka yahay duqa caasimadda Puntland ee Garowe. Dad aan qashinka iska qaadi karin dowladna ma noqon karaan. Marka hawshan waa bogaadinayaa, waa hawl tusaale u noqon karta gobollada kale oo dhan. Dhammaanna waxaan runtii iyadagana aan faraynaa ama ka codsanaynaa guddoomiyaasha gobollada iyo madaxda kale ee degmooyinka gobollada kale inay arrintan ku daydaan oo la nadiifiyo oo dhirta la beero, dhir in la beero, qashinka la iska qaado, magaalada la qurxiyo, nolosheennay saldhig u tahay. Arrintan waa soo dhoweynaynaa. Waa kan mahadinaynaa dhammaan intii ka qayb qaatay barnaamijkan, isku tashiga, kambaryadii ka qayb qaatay, shacabka ka qayb qaatay, sidee loogu diyaar garoobay, waa bogaadinaynaa. Guddoomiyaha degmada Garowe ayaa soo kormeeray qayb qaybna u booqday 6 xarumood oo si toos ah shaqadan uga socotay kadib markii uu soo dhammaaday ololaha furitaanka. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.